xiriirka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa waxa markaasi si diiran ugu soo dhaweeyeen magaaladaasi Kismaayo. Gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Duran oo markaasi halkaasi booqanaya iyagoo u sameeyay kulan aad u ballaaran oo ay warbixinayaan xaaladda isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan wariyahayaga Xasan Maxamed Nuur oo warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo. Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta xaflad soo dhaweyn u sameeyay xogeyaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed Duran Faarax, kaasoo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Kismaayo. Guddiga isboortiga gobolka Jubbada Hoose ayaa uga warbixiyay xogeyaha guud ee Olombikada Soomaaliya isboortiga gobolka Jubbada Hoose iyo weliba baahida ka jirta gobolka, iyagoo sidoo kale ka dalbaday guddiga inuu gacan ka geysto sidii loo horumarin lahaa isboortiga gobollada Jubbooyinka. Xogeyaha kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose Axmed Faarax Taqal oo loo yaqaano Tuma Jilic ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey isboortiga gobolka iyo weliba halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Kismaayo, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socdeen howlo dib u dhis ah. Waxaan dhihi karnaa guddoomiyuhu ma fadhiisan, aan la shaqeyno, laakiin waxaan dhihi karnaa guddoomiyuhu ma fadhiisan. Waxaan qabanay laba tartan oo muhiim u ahaa degmada Kismaayo, ma aha degmooyinka. Waxaan qabanay laba tartan oo muhiim u ahaa degmada Kismaayo, mid seera A ah oo muddo badan socday, iyo mid xaafadaha magaalada Kismaayo, shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo aan ku tartansiinayna oo guusha ku raacday markii dambe xaafadda Farjano. Waxaa la dhihi karaa wax qabadkas dhabta oo aan qabanay waxaaba calaamad u ah ama astaan u ah xafiisyada aan hadda ku jirno. Dhismaha garoonka oo nasiib uu u yeeshay asagoo guddoomiye ka ah in uu maaragtay qabtay oo qabsoomay, waxa badan qayb qaataan dowladda Ingiriiska, maamulka Jubbaland, maxaa la dhahayay guddiga Olombikada Koos. Haddana waxaa nasiib u yeeshay asaga, ayaa nasiib u yeeshay asagoo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta in garoonkii waama la dhiso. Taasna maaragtay waxaan dhihi karnaa waa waxqabadka xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyu ayaa isna goobta ka hadlay, waxa uuna uga mahadceliyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed booqashada ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo. Horta maanta alxamdulilah waxaa sharaf weyn inoo ah xogeyaha guud ee Koos inuu nagu soo booqday madaxda gobolka Jubbada Hoose ee degmadiisa Kismaayo. Xafiiskeena uu nagu soo booqday isagoo noo qabtay waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oo xagga qalab ha noqoto, xagga dhismo ha noqoto, haddana noogu yimid in oo seminaaro iyo howlo kaleeto inaan ka fulino gobolka Jubbada Hoose. Taasna horta yani aad iyo aad baan ugu faraxsan ahay. Tan kaleeto waxaan jeclaan lahayn ragga duqushada ka sheesheekeeyo in ay horumarka isboortiska in ay nagala qayb qaataan oo aysan arrinka aysan uga bedelin qabiil iyo intay ka dhacday iyo 20 sano wax soo burburinaya, iyo in ay farax isaga qaadaan oo ay horumarka Jubbaland ama horumarka isboortiska in ay nagala qayb qaataan. Gabagabadii, xogeyaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliya Duran Faarax ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna ammaan u jeediyey madaxda xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo uu sheegay in muddadii ay xilka hayeen ay la yimaadeen waxqabad la taaban karo. Dhammaan waa salaamahaya dadka meeshan ugu soo dhaweeyay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo xarunta isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose. Runtii ay ka muuqato meel aad iyo aad u qurux badan oo maxaa la yidhaahdaa siday u samaysan tahay iyo qaabkeeda inaan idinla joogo waa runtii aad baan ugu faraxsan. Waxaan kaloo joogay maalinkii dhacaysay doorashadii kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, run ahaantii markii loo dooranayay Burhaan iyo tiimku uu soo sameeyey, waxaan isleeyahay wax badan oo isbedela ayay ku siyaadin doonaan. Run ahaantii annaga waxay ka mid tahay qorshaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed siiba sanadihii ugu dambeeyey guddigan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha Mr. Cabdullaahi Axmed Tarambi, in isboortiga Soomaaliya maadaama xilligii iyo burburkii iyo waddanka waxbaa soo hagaagayo in waddanka lagu baahayo isboortiga guud ahaan.
حسن نور محمد تي في عالمي كلسن كسمايو.